Assalaamu calaykum. Waana salaamay daawadayaal. Barnaamijkeenan maanta waxaan kaga hadli doonaa waa barnaamij ku saabsan caafimaadka. Sida idinka muuqata sawirka, waxaad arkaysaan qof indhaha hoostiisa ay bararsan tahay. Dadkeena waaweyn ugu badan ama dadka dhalinyarta baa ku dhacaane. Inta badan waxaan aragnaa qof ay indhaha hoostiisa bararsan yihiin. Marka koowaad waxaan kaga hadli doonaa maxaa indhaha hoostooda inay bararaan sababa oo maxaa ka uskareeya. Qodobka labaad waxaan kaga hadli doonaa sidee loo ogaan karaa oo marka loo diagnostic ama lab oo kale loogu sameyn karaa. Marka saddexaad waxaan kaga hadli doonaa sidee loo daaweyn karaa. Marka afraad waxaan kaga hadli doonaa sidee ba loola tacaali karaa ama waxyaabaha loo yaqaano managementiga. Haddaba marka koowaad isha waxaad ka arkaysaa in ay ilmo badan ay yeelato ishu oo ishu markasta ay kululmayso. Mararka qaarkood iyadoo wax xanuun lahayn ayay ilmeynaysaa, mararka qaarkoodna iyadoo xanuun ku keenta ayay ilmeynaysaa. Nimaadna marka koowaad qodobada keena ee ka uskareeya isha hoosteedu inay bararto ayaan ku bilaabi doonaa. Marka koowaad waxa keenta waxyaabo allergy ah ama allergy reaction waxa loo yaqaano ayaa qofka ku sababa. Sidoo kale waxa sababa qofka style-kiisa ama meesha uu ku nool yahay ama cimilada uu ku nool yahay. Marka saddexaad waxa keenta inay dabcaan xididadan isha haya inay dabcaan. Marka afraad waxa keenta inay xirmaan xididada soo daaya lilmada oo blocked glands loo yaqaano. Marka shanaad waxa keenta dhaawac isha soo gaadhay oo dhaawacaas waxaad arkaysid oo ayay dusha kaga imanayaba. Marka shanaad waxa keenaysa infection ama wax loo yaqaana conjunctivitis loo yaqaano oo ishu waxay noqotaa redness ama pink bay ishu noqotaa. Intaasoo qodob waxaan haynaa 6 qodob. Ka toddobaad waxa weeyaan waa infection oo cellulitis loo yaqaano infection oo isha ku dhaca. Waan sheegnay infectionkaas. Ka toddobaad keena wax loo yaqaan xanuun loo yaqaano graft disease loo yaqaano. Graft disease kaasi waxa weeyaan waa autoimmunity ama immunity-ga ama difaaca jirku isla dagaalamo halkii uu iska celin lahaa waxyaabaha dibadda kaga yimaada. Waxa dhacday inuu isagu isla dagaalamo kaas oo la xiriira thyroid gland ama xididadan laga soo daayo thyroidka ay soo daayaan ayaa keenta oo la kulma iska xaabin isha ah. Halkaan kaga nimaadno qodobkii koowaad oo ahaa maxaa sababa. Waxaan sheegnay 7 shay. Aynu qodobka labaad u gudubno ah qofku calaamadaha isku arkayo. Mararka qaarkood qofku indhaha hoostooda iyagoo bararsan wax calaamado iskuma arkayaba. Markuu soo tooso buu arkay indhaha hoostooda bararsan. Mararka qaarkoodna caabuq bay keenaan oo marka infection ku dhaco qofku wuxuu isku arkayaa cuncun buu isku arkayaa, xoqitaan fara badan buu ku sameynayaa, lilmo fara badan ayuu qofka ishii soo saaraysaa, way casaanaysaa. Sidoo kale markuu soo kaco wuxuu arkayaa discharge ama caabuq isha saaran buu arkayaa. Marka toddobada qodob ee ka uskareeya ama sababa aan ka soo hadalnay waxa ugu badan ee keena waxa loo yaqaano allergy-ga weeyaan. Kaas ka ugu badan. Kala badna waa infectioniska waxyaabaha infectionka bacterial infection, viral infection waxyaabahaasoo kale. Qodobka saddexaad waxa weeyaan sidee loo baaraa ama loo diagnostic gareeyaa. Discharge-kan ayaa soo qaadaysa process adigoo marinaya ayaad waxaad keenaysaa laabka. Marka qodobkii saddexaad ka afraad aynu gudubno. Ka afraad waxa sameynaysaa allergy haddii ay keentay oo allergy lab ku aragtay waxa siinaysaa antihistamine baa siinaysaa drops iyadoo oo dhibca ah ayaa siinaysaa oo dawo oo solution way jirtaa. Haddii uu ku dhacayo ocular herpes viruska iyo conjunctivitis-ka haddii uu ku dhacay virus keenay
ama bacterial infection ay keentay ama viral infection keentay. hadduu viral infection ay keentay waxaad siinaysaa antiviral baad siinaysaa. sidoo kale haddii ishu caabuq aada leedahay ama xanuun badan ay leedahay anti-inflammatory drugs waa inaad siisaa oo drops ah waa inaad siisaa. haddii ay bacterial infection keentay waa inaad antibiotic siisaa. waa inaad siisaa. marka waxay ku xidhan tahay nuuca keenay. ma allergy baa keentay, dawadii allergiga sii. virus baa keenay, dawadii viruska sii. bacteria keentay, dawadii antibiotica sii. marka waxa keenay ayay ku xidhan tahay. dawada aad siinayso waxay ku xidhan tahay waxa keenay. haddii allergy keentay antihistamine, hadduu virus keenay antiviral, hadday bacteria keentay antibiotic. marka waxa keenay ayay marba ku xidhan tahay. sidaad ula tacaalaysaa qofkii haddii uma taqaanaayay sidaad ula tacaalaysaa waxaad ula tacaalaysaa wax qabow ayaad saaraysaa sida baraf oo kale si uu kulaylkana u yareeyo bararkana u yareeyo. intaas ayaan kusoo koobaynaa macluumaadkeena yar ee ku saabsanaa isha hoostiisa qofka inay bararto. marka hore waxaan ka hadalnay wixii sababay. marka labaad waxaan ka hadalnay calaamadaha la isku arkayo. marka saddexaad waxaan ka hadalnay in la baadho oo shaygii lasoo saarayo. baaritaanka waxaa noo saarayaa in shaygii lasoo saaro waxa sababay. markii afraad waxaan ka hadalnay treatmentiga ama wax lagu daaweynayo oo haddii allergy keentay antihistamine la siinayo, haddii virus keentay antiviral la siinayo, haddii bacteria keentay antibiotic la siinayo iyo waxyaabahan ointmentiga isha laga mariyo. sidoo kale haddii bacteria keentay la siiyo antibiotic. sidoo kale wax si loola tacaaliyo waxa weeyaan qofka haddii ishu bararsan tahay waa inaad wax qabow oo kala saartaa say bararkiyo u yareyso xanuunka. bilaahi tawfiiq. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. daawade waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto si aynu muuqaaladan u soo badino. mahadsanid. daawadahayaga qaaliga asxaabtaan jecelnahay maxaa kuu diidaya inaad markaba subscribe noo saarto, like gambaleelkana aad furato si ay noogu noqoto dhiirigelin wanaagsan.